maanta taariikhdu tahay 28 bishaanad 2023 kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa iyagoo tixgelinaya cabashada bulshada iyo isbeddelka yar ee ku yimid qiimaha shidaalka isla markaasna ka fakaraya horumarinta danta guud iyo dhaqaalaha dalka ayay isla garteen in ay qiimo dhimis u sameeyaan bulshada gobolka Banaadir waxayna shirkadu isla go'aamiyeen in qiimaha korontada laga dhimo 0.05 senti ama 5 senti halkii kilowatt lagana dhigo 41 senti kilowattki halkii uu hore uga ahaa 46 senti halkii kilowatt laga bilaabo kooda bisha lixaad 2023 hadaba shirkadaha korontadu waxay u taagan yihiin horumarinta adeegyada korontada dalka isla markaasna waxay diyaar u yihiin in ay hadba culaysada jira kala qayb qaataan bulshadooda waxaan rajaynaynaa in dhammaan bulshada gobolka Banaadir ka wada faa'iideysan doonaan qiimo dhimistan insha Allah ta'ala wa mahadsantiin.